allaha uu naxariistay laba qof ayaa ku dhintay kadib markii dayrkii garoonka kubadda cagta ee magaalada burca uu ku soo dumay guriga ku qabsanaa dayrkaasi iyadoo roobab lixaadle oo galabta ilaa caawa burca ka da'ayay uu watay dabaylo iyo danabo haddaba sidii uu guryaha ugu soo dumay garoonka kubadda cagta ee magaalada burco iyo dadkii wax ku noqdayba waxaa nooga warbixisay mid ka mid a hooyooyinkii ku sugnaa guryaha dumay ka waran meesha aad ka joogtay imuu roob meesha duntay waxaan jooga halkan ay siday duntay nagu yaro warbixi siday u duntay meesha daarad bay ahay dabadeed buul baa ka dhisnaa guri baa ka dhisnaa waxaanu ka joognay lix qof markii roobku soo daatay bay saddex gudaha gasha saddexna waxaanu ka joognay daaradda dabadeed waan soo aroonteen alaabta gurguraayay waan alaabta reeba iyo danabkeena qabsaday iyo iyayn iyo maxay tahay onkadk iyo dabayshi alaabtaan saa ula caraan isleeyahay guriga aad gashi ayaa maqaadiirtina hesho saddexdii qofe kale waa ku habsatay anna waan ka soo booday oo adin baa iga gaadhay dhagax weyn igaga dhacay jaajiirkii dabadeed saddexdii dabada jooga qayladhaan baan ridnay saddexdii qof waa meesha laga saara saddexdaa qofe meesha laga saaray nin wuu sara kacay laakiin waa laga jiiday meesha labana dhaawac baa lagu qaaday laakiin waxay lahayeen ogaalka iyo mid baa nafta ka baxda laakiin islaanna waa la qaaday islaantiina waxay kula jirtee mooyi anugu saddexdeeda kale waa noolay waa naga sarafadhi anuguna waa naga sarafadhiyamaye waa dad una soo booqdo golaha un roobka naga jirsanayay ayay ahaayeen garoonka nagu soo dumay danab iyo dabayl wada socda sekadan horta intaan ognay gidaarkan un baa dumay garoonka ilaa intaa idin muuqato dhan waa gu anigu addan un baa dhagax iga dhaca waan lanay alxamdulilah dadkii kale saddexdii nina kale waa joogee waa la yaaca kuwii dhakhtarka wax waro cusub maahayna laakiin waxay noqon mooyeen kolay nin baa go-i baa la leeyahay gabadhiina islaantiina ayadoo siryaasaa la qaado dee wixiihalkanaa laga saara ha isuduwaha wasaaradda caafimaadka gobolka tugdheer doctor yuusuf tirir oo goobtaasi gaadhay ayaa isna nooga warramay khasaarihii meeshaa ka dhacay ee uu la kulmay waxaa la soo hadlay taliya ku-xigeenka qaybta booliiska burco anigoo maraya xaafadda meesha la yidhaaho baarsiga agtiisa marka wuxuu sheegay in dad uu kusoo dumay gidaar kii stadiumka burco kadib markii meeshii aan gaadhay iyadoo lagu buuqsan yahay ayaa dadku igu soo xoomeen nin bay la soo carareen ninkii bay gaadhigii soo saareen meesha buuq bay noqotay ninkii waan qaaday waxaan sila cusbitaalka gaarsiiyey markii aan buuqii ka dhex baxay baa ninkii jeegareeyey ninka wuxuu noqday geeri ilaahay ha u naxariisto dhimashuu noqday arrimihiisii waxaan ku wareejiyey markaa qaybtii boliiskii baan ku wareejiyey waxaa kale oo jira nin kale gabadh dumara oo iyadana laysoo sheegay inaa cusbitaalkii la geeyey oo ayna dhimatay waxaa kale oo isaguna laysoo sheegay inaa uu imanka yaallo goobtii nin dhaawac ah oo dhaawaciisa aanan hubin inta uu la eg yahay marka intaa dhimatay ilaahay ha u naxariisto ninkaa dhaawacana ilaahay ha u fududeeyo oo ha bogsiiyo mahad cali goodir star tv burco